السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام صحة مال بدوك دافيدك جوكسين ولا شيء بدان إبراهيم وإذن الله سكسو نقض وناكسن انت اسكدي بجمعة مبارك جمعة كريم إن ما انت واجمعة وحاسمينا مون روتين كينا ودمستران إن شاء الله جدول كينا صبحي إلا برقضي وحان قبلنا أما أنقبت إن شاء الله هذا سأركيسين هذا سوكعي إن حسوا هذه مسقشة إن شاء الله حاوى هذا صدونا ودقدقنا كدبنا ولي قصيرة عدونا إن شاء الله هدر سار كيسين إن حسوا قطع بروش كيجي إيكول جيت كا مركا وعد السنة كدب فيس وشتاس أو فيتامين إيجا وجو كل قدونا صبحي هرا مركا سوكع وح إسكين كير مسمي صوبتو أه إن صبحي جكال جلا ما هنا marka ana wax ay marmarsan ma jecli ina jikada galo laakiin xilliyada barqadii oo kale marka jikada ka dhamaado oo ciyaalkiis ka siixiyo ana wax yar aan hordi rabo markaas wax marmarsada waxyaabaha isticmaalo oo markaasna insha Allah waydiin la soo wadaagi doona oo waydiin soo gali doona duulaha idmo waa kanaf in face wash ta waa vitamin E sidoo kale waxa jira waxyaabo kale oo jirka lagu dhaqdo hadaa umulta hadaa uur leedahay hadaa rusk diyaarinaysid aad iyo aad ku anfacaan insha Allah ayadan routine gaar ah idinka soo sameey doona haddii ilaahay idmo laakiin hadda waxa uu tala galay in morning kaliya in yani subaxii oo dhameystiran waxa qabanna insha Allah hadeer sa u jeediin baa wajigiya soo dhaqday waa soo cadastay kadib waa qabaysan doona laakiin inta ku jari doona kadib waa soo baxay sa arkeysiin ilmiya oo soo dhaqay waa soo kaceen yiristi ilmiya soo kaceen labadana hadeer soo hor kaceen waa soo dhaqay ninkan xafaad ii wixii waa kasoo bedelay dharka jiifkana waa ka bixiyay kadib waxa soo xiray daaqliyadooda marka hadeer waxa ku dhahay asagu waa lotion le qoftan timiya loo toosina kadibna cadeydooda u dhiibi doona insha Allah asaaba la boodaba xarifkan ma sugaayo waka kool geedkaasna aan xawaanta badan loogu cadeeyo asay kool geedku la qaayo yani ma tufi karo laakiin cadeega ma sha Allah waa cadeysan kara marka burshadoodu u raacsiina kadib ma xaq u dhawa u dhiibi doona ayaga cadeysanayaan duulaha idmo subax horeetaan isa sameeyaa na subax markay soo kacaana u soo dhaqo banaankaana iska soo fadhiisana kadibna waxaan ku dhahay burshadooda u soo bixiya meeshan in ku cadeystaan ma sha Allah cadeega waxa ku dhahay ayaga bay qaano oo way barteen ma sha Allah waa kana hawkeen saarkeysiin ayada ba cadeysanayso xidifan sidoo kale taasna waa cadeysana laakiin ninkan Colgate looma dhiibo Colgate waxa ka baqaa inuu laqo qoftan waxa ku dhahay sujuud iyo ka bararsan tahay shalay waxa ku dhufsatay albaabka markay intay isbursanayeen albaabka lagu dhufso sujuud dhan waa bararta insha Allah maanta waxa waxtay madax waa ka furfuri doona timaha kadibna waxa ku dhay ciilaan iyo nafaqooyin waxba u mari doona insha Allah oo waa u hagaaji doona marka ma sha Allah maanta waxa ku dhay hoosh ma yaro xariifkan kaamirada uu ku heystaa asaga ay horbooday ma sha Allah maxay heeto hawkin waxa ku dhay mu ku saacida waaya ayada ilkeeda nin ay ku bagta qaftaan marka wax yar afarta hore wax yar jajaban marka ayada kaliyeeda inta badan ma ku sii daayay cadeega ayada markay cadeysatay kadib waxa ku dhaakeen hooyo ku cadeey laakiin xudeyfo iska caadi cadeey dhaaxa uma baahno waa uu iska yar yahay taasna asaga ku sii boojiya yani si uu ugu sii tobarto marka hadeerna sa arkeysiin way cadeysteen afkiya ka dhaqi doona kadib wajigiya biyo ka sii marinaa wajiga oo soo dhaqayaga dhana hadaa soo dhaqo dharkii soo bedelay laakiin wajigiya biyo sii mariye ma sha Allah hayaadna hadeer soo kacday marka ayada insha Allah soo qabay doona laakiin ka hor waa inaan wajiga jimciya sidoo kale intaanan u qabeynin ka hor naasa sii doona kadib baa qabeyna insha Allah marka iska dibna cabaar markay ka soo wareegato caano kulul asi doona meeshana wajidi waa kana caano soo qasay oo qandac ah daaqliyadeeda shoobinkeeda iyo maxay heeto xafaayadeedin waa kana sidoo kale tabash caanaha markii la siinaa qorto lagu xiraayo waa kana qabiskeedi afaaran ayda iska la luuqan yarna sidoo kale taayda lagu qabeya kursigana ku fadhiisto marka ayadu qabeynaayo marka masha Allah baldigan yar ayda iska leh biya qandac ah ugu shuba marka uu qabeynaayo beeshinkeeda waa ka baashan shabaqaan waxa ugu jiro saabuunta iyo waxa ku dhaweysta shaambada ma sha Allah sa arkeysiin baa soo qabeeyaa hadeer
een shabaqana hadar mashka laabi doona baashan waxa ku jiclaaday habeenkii waa dhaxgashanaysa maalinkii waa isku laabisa waay maalinkii sarirteeda kurida een habeenkii laakiin maadaama hadar kaneeca bilaabato xamar marka ma buufin kirimahan waayo ayada saayto yar waxa isleeyahay sunta ku buufinista ma wax u dhigta marka habeenkii baashaasi ku saaxta maalinkii sarirteeda caadiga saaxta sarirteeda shabaq u leey laakiin habeenkii inay iga fogaato anaanan jecleen waa habeenkii inta badan ayadoo way dhafrisaa yaani way soo kacdaa xogaa ay soo jeeda marka ilmana inta umusha kula jirtid buwaaska sidaas xaalkooda Soomaaha marka maasha Allah darbaashiya u xiraa caana asqanda caasiina insha Allah caana u bilaaw caana u bilaawan waa nutra baby ilmeyga dhana soo siinaa maasha Allah caanas aad iyo aad u fiican yahay laakiin hadeer caano dhan waxa siya labo waqti subax sidaan oo kale ta marka u qabeeyo iyo habeenkii marka siixinaayo hal mar aasiyo inta kale tanaaskeedii cabta oo waxaan ku dhaan nusaca oo siya maasha Allah ee nayad wax soo dhamaaday qolka fadhiga geey sarirteeda inta kuride ilmihi kale tan TV gooda iska fiirsanayaan hadda waxa soo aaday jikada waxa rabaa inaan quraac yar ka soo tuuro een beer ikili asmay doona insha Allah laakiin laba qayb oo asmay doona maanta idinkaaba waxaan ku dhahayaabi doono laba tiim ala kaliya xaafada dhaxdeeda ee dhaqaarna beerka waa yaani kilida way cunaan qaarna kilima cunaan marka insha Allah hadda beerkii soo jiraneena beerka dheer oo jirana ani beerkii riri Said kama dhigi yaani istaana ka dhiga normal kan ee waana dheereya marka maasha Allah hadda total waa soo jiraneena kadibna waxa ku dhahay waa sameey doona laba qayb ka kala dhigeyna yaani laba qayb oo sameey doona beer kamidna waxa ku dhax sameeyna kili minna beer kiligiisa sameey doona insha Allah marka asxaabe in hayaat rutinkeeda codsateen way geysin maanta sidoo kale tuu idin kordhiyay extra in kugu dare ee haawkeenii xudeefan oo ku soo dare sidoo kale tan waxa idin kaga dhigay in fuul idin kaga dhig rutinka walow aanan jecleen in ilmaha maaragt camera aniga ka badiyo laakiin hadeer kama badiyo dib malahan in jimco saano kale tuu iskaga soo tuuri doona duulay idmo laakiin kuma badi doona insha Allah marka hadeer waxa ku dhahay waxa jarjaraneyno waa kilidi waa soo jarjaranay dabkii soo koristaage een hada beerka kaliya si sameena beerka laba qayb oo kala dhiga qayb waa idin sheegay baashiya ku sameena een qaybti kale tan waa kana oo gooni ah soo shiilana asagane marka waxa laga yaabaa in isweydiinaysid qofka kilidisa sunacbiya waaye waa ciyaalka abahooda haajkeega kilida aad iyo aad u nacbiya ma fahanteen marka beerka kaliya asagu sameeyna anagana waxas kala ma jecelin kilideen iyo beerkeena isku shiilaneena wareer baa ku daayo aan ku dheel laba tiim ala kaliya guriga marka maasha Allah waa kana asag meeshana ugu soo shubay een maxay heeto biyahan kama badin beerka wax yar wax ka dhigarsiin een canjeeradin waxa ku dhameeshna asaga qurxsana ani marka wax keenay waxa jecel wax yar inaad decoration yar u sameeyo yani aska qurxiyo ee canjeeradan waxa ku dhaysana oo soo laaba insha Allah inta laba saxan ku kala geela canjeeradii oo fidsan saana ka jecla maadaama saxankan uu yaal saxanka waxa u maleena soo nashqad kale tan uu yaala laakiin inta badan wax kuma sameey kaaskan uu ka yar yahay kan laakiin saa uu geeyaa anagina waa kana beerkeeni kilideeni koo kilida ka bilaabi doona beerkii kilida wax yar kilida adag marka waxa fiican ina kilida inta badan ku bilaawdid kilidii hadda ka bilaabeyna kilidii wax yar waxaan ku dhayjaray raf isku seeneyna kadibna waxaan ku dhahay waxa ka dawgeeyna beerkii ee beerkii ku soo shubay kaamiradina i daarnayda u maleeyna waa iska iloobay hadda beerkii ku soo shubay ee wax yar uu sugi doona laakiin anaga waxa ka dhiganeena wax yar ee waxa u yeelaneena macnihii dacaan fiican waayo ciyaal ay cunayaan ma ahano ilaan xudeefo wuxuu rabaa inaa ugu jijibiyo meesha xaawo caadi ayadoo ku dadaaran kartaa oo ku qaadan kartaa laakiin asagina u jijibiyo waaye saxankana ugu jijibina asag insha Allah ee xaawkin xitaa tiim jijibis waaye laakiin waxa ku dhas dirqi way dirqsanaysa waxaasleeda umadan ku dadaarnaadna ku dadaaro laakiin ugu dambeyn ayadan waa loo jijibina labadaas koobna waxa igu jir babaay oo xaawi xudeefas kale maasha Allah babaay loo fikiin tiim babaay smoochiya ee fridge-ka ugu jiray inta u shiida meesha saga geliya marka maasha Allah waa soo quraacane fadhiga soo fadhiisanay ee hayaad gaariga ku soo ritaayo ay soo jeeda xaawi xudeefana meeshan isaga ciyaarayeen ay wax ku qorqoranayeen ee nana qolka deer ugu soo galay dharkaas shala dhaqay baatiyaal leeyahay wax weyn ma aheen hal mar qasaalada kurida bisu ahaa marka hadda waa la laaba insha Allah
TV-ga u baxsiir waxa uu saaraa astaana daaran marka waxa sidaa video-ga ama copyright ku xiran yahay waxa ka baqayn copyright leega qabto video aan inta soo juhdi iyo dadaal soo geliyay hadana dib ugu laaban kiri ama ma ka bixin kiri markale markaas sidaa darteed u baxsa saare masha Allah meshan waxaan ku dhaal iska baashaala isku tiim lama aha meshan aan xudeef waxa ku heysta helicopterkiisa iyo maanta dhan inuu wax qorqoro masha Allah in xawkiinaydan waxa ku heysta maanta dhan in ma aragtay wadna garaacaaga fiiriso oo okiyalkeedu weyna ay xirato ee dooreysa noqoto oo sagaashanka ay ku durto ya gaarigaas ambalaaskan way wadataa wii soo dhaaya ku keenaysa warar la aan waxaan ku dhay guriga laba isbitaal noo dhax furanbo haday wax jiraan ambalaasteed oo diyaar way kugu qaade isbitaalkeedu ku geeyna way ku soo baare way ku soo dure wadna garaaci ka dhageysane warar baa ku daayo abu heelon waxaan ku dhay helicopterkiisa wataa sagaashanka wii lagu hayo helicopterkaas albuubinoya marka ta u baahantiin helicopterka halka mar waa leedin ku qaada ama sawir ku galaya igu sawir amal ma jirto Masha Allah intaas noo kaftan darkii hadeer la laaba kulli hadeer waa dhameeyay halkii dirac ugu dambeeyay la laaba hadda waa xilli barqa ah 4 saac la si maraa xilliga la siixin lahaa soo dhaw 5 saac waa siixiya 5 saac ilaa iyo waxay siixdaan 7 saac ama 8 saac meelaha soo kale soo kacaan marka hadeer wax yar ayaga la ciyaari doona kadibna waxaan ku dhahay oo soo qabeyna okiyalkii ka dafay ninkan waa qaskii qofay way xanaaq baydara okiyalkii ka dafay adana si la soo celin doona si abuu si ku heesaya toorasadii maqasteedii okiyalkii ka daf waa washac tiramiran hooda ku xuxina ka waranbal masha Allah ani waxa lagu dhaakaalo hooyo waa ku daweynaa waa soo degay wadnii hadar laga cabira dhaqtaradeedana iga cabira dan dhagta fiirnaysa dhaqtaradii dhameed oo hooshi ii waday oo caafimaadkayga baarisi waa laga dafbaashi wadna garaaca wuxu taageen anna wadnaha cabiraabo waxa ay sameeyneyso annaka daba sameeyna waa shaatiro miro wallahi ma sha Allah ilaa ida intaanaysan ilaahay haasiyo wad barkeysan anku igila ida baariyal hayga dhigo ku dalkoodi diintooda dadkoodan faacan ilaahay iga dhigo hadoon niyo sarsara arag bal wadnihi dhac oo u toosiyay meesha wadnaha ku aadan yaa ugu aadiyay oo iska carare marka ma sha Allah anna waxa ku dhahay kaalay bal soo fadhiista laga ciyaareena guri aan dhisna kaalay soo fadhiista mayu dhahay waxaan inta ku jirorto waa inaan furtaa okay ku dhahay wixii waa u daadiyay baal kale to soo qabsado dhagta tii xaba ay heysate asna dhagtii u saara marka dhaqtarkii kaga dhagtay ninka maanta marka asxaabey ma sha Allah anna waxa ku dhameeshna ku hala qiyoona hurdaa heeso xataaginahay waa hurdooday balna keena waqtigeen waa la gaaraa saxna marka insha Allah ayaga u soo qabay doona waxa keenay inta timaha ka furfuro aa u qabeena kadibna waxa ku dhaacabitaankooda oo qasa insha Allah waan siixi doonaa duulaha idmo marka inta sadex wixii ka dambeeyay afternoon keen qanaysa aad iyo aad oo maasintin daalkan la soo gaarto fadlan waxa ka codsanayna subscribe ii dhahdid hadda hore knowledge joogtina like iyo share inta video kan lamida kulmeeno sidaasi nabadgelyo iyo nolol kulanti.